ماذا قال العلماء عن فرقة الصادعين بالباطل؟ أهل التحزب والضلالة من لهم في كل ناد أخبث الأعوان، ويلبسون على الشباب ضلالهم باسم الهدى وقراءة القرآن. culimmadu maxay ka dhahayn qolada la magac baxday as-saadicuuna bilxaq, kuwa la jahraya xaqa laakiin xaqiiqda iyo dhabta iyo waaqica markii loo eegana ay yihiin as-saadicuuna bilbaatil, kuwa la jahrayo baatilka iyo waxaanan waafaqsanayn kitaabka ilaahay iyo sunnada nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam. waxaa jira firqa ama koox cusub la magac baxday as-saadicuuna bilxaq 1973 laga soo bilaabay Iran. saasa tasjiilkooda ku jirta 73 40 sano taqriiban meelahaas laga joogaa. laakiin hadda maxay uga duwan tahay? hadda waxay uga duwan yihiin inay waxay muddadaas dheer qarsanayeen ay soo muujiyeen. waxaana amiir u ah ama oday u ah nin Masriya oo la yiraahdo Mustafa Kamil. wixii uu Masar ka sheegay ayay kuwa Soomaaliya joogan sidoo u hadlo kale u hadleen waa Soomaaliyeed, warkiisoo la Soomaaliyeeyo waa qala xamar tiri annaguna asaan ku waafaqsanahay oo jamaacadaasaan ka midnahay. qala Hargeysa ka yiraahdeen, kuwa kale Boosaas ka yiraahdeen, laakiin waa afar iyo shan sifaad ahlu diin ba uusan ka muuqan. qaladana waa takfiir, laakiin takfiirka laba nooca, at-takfiir wal hijra oo qoladan goonida u go'day dadka aan wax la cunin wax la cabin oo meelaha gooniga isku aruursado dhinaca isku buusay, kuwaas waa takfiir wal hijra. qaladan kalena waxa la yiraahdaa takfiir al jaw, labis culummo iyo labis wadaadamina ma lahan, dadkan wax waa la cunaan waxna waa la cabaan, mujtamacay ku milan yihiin, gaal inay yihiin waa ka aaminsan yihiin. waxayna aaminsan yihiin casriga hadda la joogo inuu yahay casri jaahiliya, islaamnimada kow dadka loo bilaabo. xaqa ay leeyihiin hadda waa muujinaynaa, waxay matalayaan bimacnaa inay muddadaas 40 sano ah ay ku sugnaayeen xaaladaysan la jahri karin. hadda marka xaqi la jahraya fasdac bima tu'mar, halkaasaa laga soo qaatay. waa waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu dacwada la jahrayay mushrikiinta uu ku dhex noolaa. waxay marka qabaan in dadka hadda tawxiidka loo laqino maadaama aysan muslimiin ahayn. wax caalamul islaami la yiraahdo ma jiraan ayaga agtooda, maxaa yeelay qarnigan la joogo waxay leeyihiin waa waqtigii jaahiliyada, sida dadku ahaayeen qabla bi'thati nabiy sallallahu alayhi wasallam ayay maanta yihiin. i'tiqaadkooda waa sidaas. kuwaasi marka xukunkoodu waa xukun takfiir waay, soo lama yaqaan takfiir wal hijra. ayagay takfiirku isku caqiido waay, magacay rabaan ha la baxaan. as-saadicuuna bilxaq uguma horeeyaan qolo magac qurxoon la baxda ayaga, laakiin xaqiiqadooda waa as-saadicuuna bilbaatil, waa kuwa baatil iyo munkar la jahraya. iyo takfiiru almujtamacaat alislaamiya, in dadka muslimiinta la gaalaysiiyo, islaamnimada laga saaro, lagu xukumo inay yihiin dad dhiigooda iyo maalkooda u bannaan yahay. dad ayaga uga aqoon badan tawxiidka ugana aqoon badan islaamnimada ayay waxay rabaan inay yidhahdaan islaamnima hadda laydin baraa. aawo culimmadooda diinkooda ha la qaato ama waxay sheegayaan ha la yeelo. aawo culimmada dadka ugu yeeraysa diinkaas. culamaa'ul muslimiin fi kulli casr waa macruuf. zamankan culamo fara badan oo carabi cajam la waa jiraan. ma maqashin caalim weyn oo min ahli ilcilmi ka mid ah oo la leeyahay takfiir ma jiro. taa kaliya daliil kugu filan inay ku sugan yihiin calaa dalaal. waxa kaloo dhan markii la iska dhaafo. همام لا تركن إليهم إنهم أعوان حزب الشر والشيطان، يرمون كتب العلم خلف ظهورهم ويرونها ضربا من الهذيان. niman 40 sano meel kuududay oo dadka kamid ahaa oo yiruun saadicuuna bil xaq baana 40 kamana waa dhuumanay yaasha si wax ajiiba ma 40 kaba waanu dhuumanaynayo haddaanu bahashi la jahrna. maxaa helay? ibliis baa wuxuu ku shubay war idinka mooyaane inta kaleba waa gaalo. aduun baa ka muslima, maadaama adigu ka muslim tahay ahdigii makigaad ku jirtaa. ahdigii makigana waa la dhuuman jiray oo dacwadu sirri bay ahayd 40 kaas ilaa kuwad 40 markay dhamaadeen waxa yiraahdeen waa antaanu bahashi cadaysanay fasdac bima tu'mar wa arid 'anil jaahiliin. berina muxuu soo wada waqatilul mushrikiina kaafatan kama yuqatilunakum kaafu. berina soo wada waa darajaad waa maraaxil. nabi wuxuu sayakhruju min dhi'i hada aqwamun tahqiruna salatakum ma'a salatihi wa siyamakum ma'a siyamihi yaqra'una alqur'ana la yujawizu taraqiyahum yamruquna min alislam kama yamruqu as-sahmu min ar-ramiyah. nabi alayhi salatu wasalaam waxa uu waxa ka soo bixi doona oo tafsiirtiisa ka mid noqon doona qaar marka salaad cibaadadooda cibaadadiina barbar dhigtaan aad u cibaado badanoo cibaadadooda aad ka yaabi doontaanoo atin xaqiri doontaan oo dhan doontaan. no war inaga iyo kuwan isku meel lagu xisaabanayo nimankan ahlu jannada ya
rasuulku wuxuu yidhi sal allahu calayh wasalam qur-aankay aad u dudubinayaanoo saa u shubaalinayaan laakiin qur-aanku umuu degin oo macnihiisa garan maayaanoo laa yujaawisu taraqiyahum kamuu degin buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam ma fahansana xaqa fahmihi ma fahansana nebigu wuxuu idhi islaamnimada waxay uga baxayaan sida leeb uu ganay nin shiishyahana oo ugaadhyahani ugaadha uu uga tafo isaga oon us iyo dhiigtoonna wadan saasay islaamka uga mudhkudayeen buu nabi alayhi salaatu wasalaam walihaada khawaarij culimmadu waxay isku qabsadeen muslimiin miyaa mise waa gaalo culimmadu iskuma waafaqsana khawaariji inay muslimiin yihiin kutubtana mudawan bay ku tahay masaladaasi oo xataa saxaa yani waxa weeyaan culimmadu kutub alcaqaa'id waa ku sheegeen in khawaarij la isku hayo ma muslimiin ba ma gaala qowlka raajixa waa shay kale ay saxaabadii rasuulku sal allahu alayh wasalam mareen nimankaa maxaa galay shubha gashay shubhuu geliyey ibliis ilaa iyo uu gaadhsiiyey inay ghuluwi diintii ku sameeyaan dabadeedna ghuluwigii uu kaga saaro siraatulmustaqiimkii وإذا دعوت لسنة ولنبذ ما قد أحدث الجهال في الإيمان قالوا نريد الجمع لا التفريق بل ما ذاك يصلح قوله ذا الآن waxay kaloo sheegeen mujtamacu inuu u laabtay jaahili islaamnimadana aynan ka harin ilaa sheegasho taariikhiya maahan wax kale aynan ka harin arrintaa waxay ka hor imaanaysaa nusuusta sharciga ah nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiidka saxiixaynka ku jira walaa tazaalu daa'ifatun min ummati cala alxaqi daahiriin laa yaduruhum man khalafahum walaa man khadalahum ilaa an taquuma asaaca shakhsi ama koox mucayan oo dadka ka mida way dhici kartaa in sifaad ama dhaqamadii jaahiliga laga helo laakiin aljaahiliya waa maa kaanat alcarabu calayhi qabla alislaam من جهالة وضلال هذا الجاهلية اللي هذا فهم الخوارج يا بني فهل ترى كل الذي صنعوه بالبلدان فلقد أتاك النص في التنزيل بل جاءت أحاديث بكل بيان فكر كنوعاني كتب ليه في ظلال القرآن بقى كميدا ورضا مكتبة قل بدن كودا بقول كيف السقالية ود كسوهيلي دونتا كتاب كذا في ظلال القرآن مكتبة أخرسك أي نوتشيدا ودادة قار كودا السمايستين أي كتب تاسي كبوحدا ولا إنك كتب تأيبية إن بدن كميدا أرنكاسي وإسكايل عليانا وكقنعين قار كودنا وادعي كرتا فكر كامل سني كتب تأيبين تدانا كغيب قاتا هذا كان آخرين أي بيان كودا لبات كو قران أورانا أي بشر كودامي حتى كوا مساجدة كأدامية قالوا لنا دينته way ka baxeen de wuxuu ku qoriyay fi dilal quraan sagaare ka soo qaateen waxa la mid ah kitaabka al-macaalim fi at-tariiq waxa la mid ah jaahiliyatu al-qarn al-20 kutubta waxa la sayyid qutb iyo walaalkii maxamed qutb qul lilladhi man kana hadha haluhu la lastu min ahli wala ikhwani ahli wa ikhwani wa ahbabi hum أهل الحديث وسنة العدنان فاحذر ولا تنسى لهم ولحزبهم وكذاك أنتم معشر الشبان اللهم من يرى هذا المقطع ومن ساهم فيه ومن أعان على نشره اللهم فاغفر له ذنوبه كبيرها وصغيرها جلها ودقها عظيمها ودقيقها يا رب العالمين kuguma qasbaayo inaad faafiso balse Allah dartii ku faafi